dugsiga sare ee Haaji Maxamed Isdeldel ee deegaanka UB ee gobolka Sanaag ayaa maanta munaasabad ballaaran u qabtay. In ka badan 12 arday oo noqonaya dufcadii 3-aad ee ka baxa dugsigaasi muddadii u dhisnaa, waxana munaasabadii loo qabtay ardaydaasi isla markaasina lagu sii sagootinayay ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda jaamacadda Golis, mas'uuliyiinta degmadaasi, iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, waalidiin iyo arday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani loo qabtay ardaydaasi maamulaha dugsiga Haaji Maxamed Isdeldel ee deegaanka Yube, Axmed Saciid Yuusuf. Dafcadatan maanta aynu sagootinta iyo xafladda qalin bedelashada u dhigayno waa dafcadii 3-aad oo ka baxsa iskuulka Haaji Maxamed Isdeldel Secondary School. Dafcadii ugu horreysay taariikh ahaan markaynu taxanaha ka warranno waxay ka baxday 2016-2017 dafcadatan oo ka kooban 13 arday, 7 hablood iyo 6 wiil oo aad moodid inay ka badan yihiin ama koritaan ku jiro ardaydii hore uga qalin jabin jirtay dugsiga. Maanta waxay ka qalin jabinayaan 2018-2019. Ardayda waxaanu leenahay horta ducadu garabkiina ha ahaato, dhammaantay waynay ducaynaynaa, si fiican baanu inii sagootiyeynaa. Idinkuna dadaalkii iyo midhihii ayaa laydinka baahan yahay insha allahu tacaala. Maantan oo keliya waxaan dhiirigelinayaa ardayda qalin jabinaysa. Ardayda qalin jabinaysa waxaan ku dhiirigelinayaa waqti baa weli inii hare ha isdhigan, macnaha isdheelsan labaan. Ardaydana hal qodob baan leeho, macnaha waxbarashadu may dhammaan. Xabladan maanta ku sagootayno ardayda fasalka 4-aad ee dugsiga sare ee Haaji Maxamed Isdeldel. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Haaji Maxamed Isdeldel ee deegaanka Yube ayaa iyaguna halkaasi aqoontii ay ka barteen dugsigaasi ku soo bandhigay. Waxaan leeyahay waxaanu joognaa galaaskii ugu sarreeyay secondary-ga, galaas 4, waxaanu joognaa madal aanu ku gudbayno jaamacad iyo heer sare. Ma aanu qalin jabinayno, waxa weeye madal aanu ku qalin bedelaynayno. Marka insha Allah waxaan ku soo gabagabeynayaa, waa madal aan anagu faraxsanahay. Wa akharu yulbisu taklifun liqayri sababin wa yuakhadhu man yalbisu bijahalatin abdin wa qala ta'ala fatabayyanu an tusibu qawman bijahalati fatusibu ala ma fa'altum na. Iyo wanaag ardayda soo socota ay samiyo guul ka hela, mira dalkiisana midkii loo midaysan yahay, cilmigu waa qaali waa shay u roon qalbiga. Cilmiga ruuxi bartee midaan garanayn aqoon, miyay garab noqonayaan? Miyay gogol wada dhigtaan? Miyay gogol wada dhigtaan? Garaadkooduna sinma. Qaar ka mid ah marti sharafkii iyo sidoo kale macallimiinta deegaanka Yube oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u hambalyeeyay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa ardayda ka qalin bedelanaysa ama ka qalin jabinaysa class 4 secondary school Haaji Maxamed Isdeldel. Waxaan leeyahay waxbarashadu say laga soo hadlay ma dhammaan, dhowr kaabadood ayaad ka soo gudubteen. Sidaan ugu soo celin karnaa waa inagoo heer yoolka aan leenahay ama hanka aan leenahay inagoo kor u qaadnaa, sidaan baan kaga guuleysan karnaa, sidaas ayaan meel sare ku gaari karnaa, markaasaan waalidkeen iyo nafteenna iyo bulshadeenna wax u qaban karnaa. Halkaa maxaa ka muuqanayay dadkaas maalinta waxu arkayay waxa maslaxadda ay ka dhaxaysaayeen inay yahay nimanka yimi iyo inta markaa ardaydoodu ay sanadka gelayaan baa loo arkayay, saasna loo ku yeeray sakraday. Marka waxaa muuqatay faa'iidada maalinta furatay in loo siman yahay. Dugsi ama iskuul wuxuu ku tiirsan yahay 3 dhardhaarood. Ta koowaad waa waalid, ta labaadna waa macallimiin, ta saddexaadna waxa weeye waa arday in la helo. Aan waalidiinta waxa weeye aan ku dhiirigelinayo waa inay iskuulka la shaqeeyaan, oo marka waxa weeye iyaga iyo macallimiinta ayaa maanta iskuulku u furan yahay. Waynu ognahay meel dhaqaale inaga soo gala ma jiro. Hadduu fiican yahay Allah u sii siyaadiyo, laakiinse waxaanu leenahay idinkoo dadaalaya waalidiinta, war waxbarashada ha loo dadaalo. Waxbarashada ha loo dadaalo, dhaqaalaad ku bixinaysaan, waqti baad ku luminaysaan, ardaydiina waqti bay ku luminayaan, dadaal baad ugu jirtaan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida iskuulkaasi gacanta ku haysay oo ka mid yihiin Cabdicasiis Xuseen Koosaar iyo Cabdulaahi Aada Nuur, kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay dugsigaasi. Waanu idinku hambalyeynaynaa shaqada aad qabateen. Waxaan intaa raacinayaa oo aanan ilaawi karin guddidii hawsha tan ka soo bilowday bartii ugu horreysay, khaasatan Cabdulaahi Aada Nuur oo inala jooga iyo inta uu baaqu gaari doono oo ku suntan
kasoo qayb qaadashadii abaabulkii dugsiga sare ee degmada Yubi xilligi la furayay ilaa maanta waxaan leeyahay dadaalkiini waa mid dhalay ardayda iskuulka sida macallinkaasi uu sheegay hadii riyadiisu ay rumowdo oo ay ku baxaan ee balaas ay noqdaan dad honor ah oo gobolka aqoonta dadka waxa weeyaan dugsiga sare ka baxay hoggaamiya waxaan u ballan qaadi doonaa ardayga ugu sareeya hadii natiijadiisu ay naqanciso inaannu u ballan qaadno scholarship waxbarasho bilaasha waxbarashadaasi ma noqon doonto dalka gudihiisa waxa uu bixi doonaa meel ka baxsan waddanka ma noqon doonto weliba Afrika dhexdeeda waxa uu bixi doonaa Asia ayuu bixi doonaa waddanka Hindiya oo wadamada aqoontoodu ay ugu fiican tahay maanta ayaanu waxaan uga ballan qaadi doonaa inuu ka helo scholarship afar sanadood ka hor taqriiban meeshan aan maanta joognamay inaan joogin markaan iskuulka furaynay 2014kii hal fasal baan ku furnay hal macallin maantana waa ishiinaba macallin ah oo waxaan meesha ka socda idinkuun baa arkaya fasalka waxbarashada ay u qabaan bay muujiyeen reer Yubi aad baan ugu faraxsanahay laakiin waxaan cod dheer ugu sheegayaa dhammaan dadkii juhdiga ku bixiyay iskuulkan inuu sidan u hana qaado maanta halka soo gaaro gaar ahaan qurba joogta dhirtii aad beerteen midheedii baa la gurtay ardayda farxadda aan rabaa inaan la qaybsado maanta waxaan rabaa inaan bixiyo prizes ama hadiyado aniga ii gaaro aan rabo inaan idinka idin la wadaago maayirka degmada Yubi gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray xukuumadda Soomaaliland waxaan aad ugu habaleynayaa ardaydan aan ka qalin bedelanaysa dugsiga sare waanu sii sagootinayno dowladda waxaan u leenahay weli shacabka reer Yubi waadinteeda wixii ay idinka sugayeen waa idinka sugayaan weli gabagabadiina waxaa halkaasi ardaydu ay shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiintoodii iyagoona sidoo kale iyana la guddoonsiiyey hadiyado loogu talagalay maalinta farxaddooda cabdiraxmaan axmed ilsar star tv argabo